inaannan magaalo aad leedihin daynay caruur aad leedihiin inaanan dhaafay naaga aad qabtaan iyo midid ka dhalatay midna inaana dhaafay aanu dhagta dhiigga u darayno magaalooyinkiina aanu gelayno ascaanoodau uawaan wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaanba kusoo dhowaada barnaamijkan iyo xog ogaal oalaaba xiliyadan oo kale a si toosa halka nooga daawataan insha alahu barnaamijkan waxaynu ku falanqayn doonnaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada laascaanood dagaalka xooggan ee halkaasi ku sii dhex maraya ciidamada buntland iyo kuwa somalilan dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer oo si weyn iyagana uga soo horjeedsaday maamulka muuse biixi cabdi sidoo kalena taageero u muujinaya shacabka laascanood dadka deegaanka ee laascanood ee iskood hubka u qaatay oo la sheegaya in xeradii ugu weyneed ee ciidamada somalilan ay e ku sugnaayeen ee magaalada laascanood ay e kala wareegeen sidoo kale ciidamada morgan ayaa waxaa la sheegayaa in ay halkaasi gaareen kolonyo uu morgan wato ayaa xabadda halkaasi ka ridaya sidoo kale muuse biixi cabdi ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamadiisii uu halkaas usoo diray markii uu arkay inay halkaasi ku fashiran yihiin sidoo kalena weeraro kala duwan uu soo gaarayo in qaarkood halkaasi uu ka bixiyey insha allahu muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan xoogihii ugu dambeeyey ee gobolka sool hadday tahay markii kugu horraysay oonasoo bouqato waxaa ka rajeynaynaa inaad janeylka sabskriybt dhahda gambaleelka farato laygtan ugu dhiiragelisa sinasheer galeyso si usaaxiibo badan oo wararka jecel ugaaro mahadsanadin weli xaaladii dagaal ee laas canood ayaa sii kacaysa sidoo kalena kacdoonka dadka shacabkaa ee iskot isku abaabulay hubkana qaatay ayaa waxaa la sheegayaa in ay xeryihii ciidamada qaar ay kala wareegeen sidoo kale waxaa la sheegayaa in saraakiil badan iyo ciidamo badan oo markaasi hubaysnaa qaarkood halkaasi ay ku laayeen waxaa la sheegayaa dad hubaysan oo markaasi iskood iyaga isku hubeeyey in ay weerar ku qaadeen xeryaha ciidanka ay milatariga somalilan ku sugnaayeen halkaasi oo qaarkood dhaawacyaal ugu geysteen qaarra ay dileen sida xogaha aynu ku helino ciidamada somalilan ayaa xaruntii ugu weyneyd ama saldhiggooda ugu weynaa magaalada laascanood gebi ahaanba iskaga baxay markii wejiyo kala duwan iyo weeraro laba dhinac kaga imaanaya halkaasi ay kala kulmeen waxaa la sheegayaa ciidamadii morgan in ay halkaasi soo gaareen iyagana general morgan oo isagana kolonyo ciidanyaha wata ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi ay xabadda ka ridayaan sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay magaalada laascanood soo gaareen muuse biixi cabdi ayaa waxa uu ka walbahaaray maleeshiyaadkii oo halkaasi maalmihii u dambaysay ku soo daabulayay markii uu arkay in weeraro kala duwan ay oga imaanayaan dhinacyo badan oo halkaasi dib oga ruqaansaday isla markaana uu ku amray in qaarkood ay halkaasi ka soo baxaan waxaa la sheegayaa shacabkii reer laascaanood oo gadoodsan in ay weli xabadda iyaga halkaasi ka ridayaan odayaasha iyo dhallinyarada ayaa hubkoodii la soo baxay waxa ayna dagaal cad ku qaadeen ciidamadii militarigaha sidoo kale waxaa la sheegayaa militarigii ama qof ciidan ka tirsan oo saraakiisha markaasi somalilan ka mid ahaa meesha lagu arkaba in gaar loo bartilmaamaydsanayo sidoo kalena xabad lagu tooganayo ciidamada puntland ee axmed karash u watay ayaa iyagana qayb ka ah dagaalka oo hadda la sheegaya meel u dhow laascanood in ay ku soo siqayaan iyagoo xabadda iyo guuxa halkaasi laga maqlayo si kastaba ha ahtee xaalada kacsan ee laascanood ayaa weli cirrka iskusii shareeraysa waxbana iska bedelin xaaladda ayaa waxaa hadda ay noqonaysaa in somalilan ay markaasi gacanta ka bixinayso islamarkaana lagu wado saacadaha soo socda in ay iskaga baxaan ciidamada somalilan guud ahaan gobolka sool ciidamada axmed karash ayaa wacad waxa uu ku maray ilaa laascaanood uu ka kiciyo ciidamada somalilan inuun halkaasi ka laabanaynin haddii uu ka laabtana taasi ay ku noqon doonto mid wejigabaxa iyo ceeb markaasi aan ka haraynin taariikhdana meel xun ooga gelisa axmed karaash ayaa waxa uu wacad ku maray in walaalihiisa reer lascanood uo u heelin doono dhiigga daatayna uu dhiig la mid ah ka daadin doono reer somalilan muuse biixe cabdi ayaa isaga waxa uu u hanjabay in madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha deniba aysan waxba ka qaadi karin diyaara u yihiin dagaal kasta ay ku soo qaadaan ciidamada somalilan taasi oo loo arkayay in uu u awood sheeganayo buntland buntland iyo somalilan ayaa waxaa ka dhex taagnayd weliwoodba xiisad markaasi u dhaxaysa iyaga oo markaas ku saabsan gobolka sool iyo gacan kuhaynta markaasi somalilan ay gacantu ku hayso buntland ayaa iyagaa doorashooyinkooda qof kasta oo markaasi u soo taagan in uu madaxweyne puntland noqdo waxa qayb ka ahaa dhaarashada oo u dhaarto inuu gobolkaasi dib ugu soo celin doono gacanta buntland balse ilaayo hadda ma jirto cid ku guulaysatay inay gacanta dib ugu soo celiso gobolkaasi sool oo hadda maamul ahaan hoos tagta somaalilan muuse biixi cabdi ayaa isaga wuxuu rabaa in gobolkaasi uu weli gacanta ku sii hayo balse waxa u muuqdaa mid markaasi hadda awoodda ay ka dhammaanayso sidoo kale cadaadiis ayaa dhanka beesha caalamka iyo dhindhan walba ka saaran muuse biixi cabdi waxaana la sheegayaa in aqoonsiga somalilan ay ku xidhan tahay gacanta reer laascaanood balse beesha caalamka ayaa si weyn u cambaaraysay dhacdadan la yaabkale halkaasii ka dhacday sidoo kale waxaa la sheegayaa in somalilan loo aqoonsan doono in ay yihiin maamul burcad ahaa islamarkaana dadka -ba dhibaato badan u geysta oyna marnabo noqon karaynin waddan markaasi gaar u -um madax bannaan muuse biixi ayaa waxaa cadaadis lagu saaraya oo qaarkood mucaaradka somalilan ka mid ahaa ay ku cadaadinayaan in aqoonsigooda uu ku xiran yahay dadka shacabkaha eay dhibaateynayaan ee reer laas canood taasi oo indhaha caalamka ku soo jeedinaysa sidoo kale muuse biixi cabdi ayaa isaga waxaa loo arkaa in uunasan danayninin islamarkaana uu ka fikirayo doorashadiisa iyo sidii halkan sana ah uu u dhammaysan lahaa balse kama fikirayo mustaqbalka somalilan sidoo kale waxa uu iska indha tirayaa dhagahna ka furaysanayaa bulshooyinka kala duwan ee markaasi cabashooyinka oga imaanaysa weli wax fargelin ah kumuuna samaynin xaalada laascaanood ee gobolkaasi sool isaga oo markaasi khudbado kala duwan oo markaas halkaa ka jeediyey dad gaar aha sida madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi deni iyo dowladda xamar uu hanjabaad hawada usoo marinayo balse ma uu arko dagaalka laascaanood ka socda in mid weyn ay tahay islamarkaana dhibaato ku haysa somalilan dhanka kale shacabka reer burco ayaa iyaga waxaa la sheegayaa in dhammaantood ay kasoo horjeedaan xukuumadda muuse biixi cabdi waxay sidoo kale taageero u muujinayaan walaalahooda reer laascaanood shacabka ayaa waxa ay yaga aaminsan yihiin in ayna wanaagsaneyn kala midaynta iyo kala qaadqaadka ummadda soomaaliyeed burco ayaa waxaa la arki jiray wakhtiyada loo dabaaldegaya calanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ee bullugee shanta xidig in iyagana halkaasi ay ka taagi jireen islamarkaana la arkayay dhallinyaro badan oo markaasi calanka isku soo sawiraysa balse muuse biixi cabdi uu dhallinyarta qaarkood ciqaabi jiray xabsigana u diri jiray shacabka reer burco ayaa intooda badan waxa ay aaminsan yihiin fikir ahaan in ay yihiin qayb soomaaliya ka mid ahaa islamarkaana go-doonka iyo gooni istaagga somalilan ay si weyn uga soo horjeedaan taageerana u muujinaynin